runtii baahida yani mawduucaas keenaysa aad ayaa loo dareemi karaa. Dadku waxaa layidhaahdaa markii ay nicmada ku dhex jiraan aad uma gartaan marka lagu dhex jiro, laakiin markii la waayo ayaa la gartaa. In nabaddu ay fiican tahay oo dadku inay isdhex maraan oo walaalo ahaadaan oo islaamnimadaas ilaahay dirtii isu jeclaado inay macaan tahay oo qiimo leedahay aad iyo aad waxaa loo fahmayaa markii la waayo nabadgelyo, markii dadka isnacaan, markii colaado ay dhacaan ayaa waxaa leh nolosha nolol fiican ma aha. Marka yacni nicmada marka la haysto lama garto, laakiin markii la waayaa la gartaa. Marka mas-uuliyadda dadkoo dhan ay wada saaran tahay oo danta guud in laga wada shaqeeyo, diinteennu aad iyo aad ayaa ugu dadaashay, wayna ka hadashay, fadli badanna waa lagu sheegay. Marka in la isku celceliyo waxaa keenaya dadkii oo laga yaabo fahamku in loo batay waxa guud ani maxaa iga galay, oo qof walba dantiisa gaarka ah uu raacday. waxaana la yidhaahdaa markay isqabtaan labadooda danta guud iyo danta gaarka ah, waxaa la rabaa danta guud inay hormarto oo la hormariyo. Maxaa yeelay hadday danta guud baaba'do, danta gaarkana way baabi'een. tusaalooyin inagu daro iyo waxba macna mawduuca ku jiray namaadij la soo qaato. Namaadij marka soo qaadashaba uma baahno. Soomaalidana waxay dhihi jireen marmar yacni aakhara marka la iska wacdinayo aakhara loo socdaa waa la dhimanayaa la yidhahda waxaa leeyahay horta meyd maxaa u dambeeyey. markaas waxay dhaheen kii hadda la sii waday ayaa u dambeeyey. macnaha kala go' ma le mugta meydku hadduu maanta koo dhinto kuwal berib u dhimanayaa kuwalka waa dadkoo dhan kullu nafsi daaiqatul mawt waa la sii daba dhimanayaa. marka ummaddeennu danta guud inay ka baaba'san tahay shaki kuma jiro. markii danta guud ay naga baaba'dayna cid walba gurigeeda waxay ugu tagtay dantiisi gaarka ahaa oo baaba'day. maxaa yeelay waxaynu aragnay dadkii oo isdhacayaan haddii danta guud ay noo ilaashan tahay ma ayna suurto gasheen in qof xoolihiisa gaarka ah la qaato. oo waxaa ka celin lahaa waxa ummadda ka dhexeeya ee nidaamka iyo dowladnimadka ayaa ka celin lahaa. markii la iska riday oo layidhi maya ma rabnaa fantashuru fi lardi halu kala taga meesha, guryihii dadku ay lahaayeen intii loo soo galay ayaa wixii yaal laga qaatay. markaas waxyaaba la yaabay mida wuxuu yihi wuxuu la yaabay markii dhaca iyo dadka rafaadka uu socday wuxuu waxaan la yaabay uri dadka albaab intii la soo garaaco berigor waxaan arki jiray inuu qofka guriga leh ee guriga ku jira ayaa qofka bannaanka ka yimaada wuxuu dhihi jiray oo gargaraacaya albaabka yaa tahay yaa waaye waa kuma. markaasuu kii bannaanka yimaada uu sheegi jiray hebel baanahay albaabkaa layga furo waa laga furi jiray. hadda waxaan arun dhibaatada inugu dhacday albaabaa la soo garaacay nin gurigiisa degan albaabkiisa loo garaacaya. marka albaabka la soo garaacayo intuu asagii soo istaago meeshii asagu uu ka weydiin lahaa waa kuma uu ka dheelaa ama yaa tahay asagiiyaa waxaa la leeyahy guriga lahaa adii yaa tahay war aninkan guriga iska laanahay miyaan ahaan lahaa yay tahay in wax la weydiiyo. markaas m qabiil baa la rabaa in la weydiiyo qabiilkeenta yaa tahay. marka waa isdabagadoon waxaa isdaba maray way noo isu daba martay qofkii bannaanka ka imaan lahaa la weydiin lahaa kii gudaha ku jiray ayaa waxaa la weydiinayaa ee gurigiisa degana yaa tahay adiga. taas maxaa keenay dantii guud oo burburtay ayaa waxaa ka soo baxay qof walba inay gurigiisa ugu gasho marka oo dantii gaarka ahaa. marka waxaad ogaataan danta guud haddayna hagaagin qof dan gaara hagaajisan kara ma jiro. saas daraaddeedana islaamku wuxuu hormariyaa danta guud. hadda tusaale ahaan nalka gurigaaga ka shidan ee adigu aad qolka aad seexatay iyo musqushaaday iyo aad ka shidanayso oo iftiinka ah iyo nal aad sadaqaysatay ood laamiga ku dhejisay oo tidhaahda bisha anigaa bixinayae nalkaas lacagtiisa ha laygu imaado oo dadka muslimka ahe jidka maraaya ee masaajidka u socda ee suuqyada u socda ee iftiinsanayaan waxaa ajir badan midka aad bannaanka ku dhejisay kaad adiga iftiinsatay waxaa ka ajir badan midka bannaanka aad lacagtiisa ku bixinayso. maxaa yeelay dadka ka faa'iidaysanaya ayaa ka badan adigu faa'iidada aad faa'iidaysanayso. saas daraaddeed danta guud oo yacni wax loo qabto islaamkeenu wuxuu gaarsiiyey markii zakada laga hadlaayo fiqhi ahaan markii zakada laga hadlaayo dadka sadaqada zakada la siiyo oo inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waxaa ku jirta wa fii sabiili illaahi bandi la yidhahdo wa fii sabiili illaahi ilaahay dartii siddeeddaas qaybood ee zakada la siiyo fii sabiili illahi baa ku jira. fii sabiili illahi marka la fasiraya waxaa la yidhi su'aal waxaa imaatay ah qofkii u tafaruqa ama u go'a inuu cibaadaysto oo salaad iyo soon iyo inuu yacni uu ku jiro qofkii u go'a iyo qofkii u go'a inuu cilmi barto labadaas kee zakada la siinayo fii sabiilillahi bandigaasna soo gelaya oo lagu siinayaa. markaas waxaa la yidhi kan cibaadada u go'ay fii sabiilillahi lagu siin maayo zakada,
لكن قف علمك برنا حرت أم طالب العلم جا أم أرضي جا زي كذا وحالك سينا يا سو وحبرش دي ساس وسجاك بحيو وحبرش دي سو كالم يست وحالي محب كل دوين لبلاس وحالي قف عبادة أقوى أي أجرك كحس لا عبادة سو عبادة سنة أسيك كوابنتا وهذا صلاة كتاديك معد بس صلاة كل وداقيس لبرك على ذا دلائي درت وتكتب أديم بكتاب كذا لبوق قرايا لبرك عواد بهبل تكذي لبرك عواد بهبل تكذي عد كل وداقيس موجود لكن قف علمك برنا عيا أو إلهي درت علمك برنا عيا علمك أو برتاي أمضى أيو جرسين دونا مركز أمضى يا كفى إذا سنيسا مركز نعرف جود بايا عام كأه دتك أي كفى إذا سنايان قف كوها ولن زكدي ولا سينايا لكن متك جارك وعبادة يستي ما دام عبادة سكع يكون كوبنتهاي وحالي زكدي لما سينايا إنه عبادة يستي تنادت هذو مسكين يهي أما فقير يهي وبابك لو ألقو سينايا لكن بابك في سبيل الله جا أهمية أيلا ذه مركا يعني إن دنت جود يسلم كسو إلى لي ومتى ده أركت ما أنت صدق أيتها وهذا وحالي هذا واسعي شرعي وفكرتي هذا أركت أمد ما أنت صدق أيتها واسدي الشرعي وفكرتي مركب حالا نقول كرا وحال نقول كرا مثلا لو ما بدون إلا نقضه إن نقول ونعكس نقول نولاده يين نقول شنو نقول نولاده هذا أركت نقول شنو نقول نوليه نقول شاسحوني إن ما أنت نقول نولاده ما ينبي لابني لكن واحد صوت حنا أو سو سعودي أيه يفكر حماضي أيه نقول شنو نقول كيني كاس أو كذا شيء إن فرها لقى قاضي دنتي جود إن يدتك سلف فهمان وإسكال شقيان يعني واسد أي نقطة هذه سيف عن النقطنا دتك أو أنتي براروجين سلف فهمين ودنتها جود عدو البيدان وطاي مركز النبي صلى الله عليه وسلم سوينه مثالي وتعرفتين حديث كذا هاي نقول شنو دتك أي كوا ذا شقيان كل النور هنا وذا جوجا وحيلم ديهم سدي دت بط أما وبي ميل بيله مركب أم الدون لبده ككوبان سارن مركب ساسو ساريين هو هوس جرا يا بيها ودو هو كور جرا ما ماشي كور لكن بيه ماشى ومركب أم الدون تأي كسارن تبيها وطبقة هوسه طبقة كور ولا صوف ولا جرن جرو كدي بهدي بناك وكفريه وبناك لقى صدر سنة بيه وليلي كرا لكن ماشى بيه أي ساريين وهوس كوي مركب هوس سارا haddii dhaha anaga maxaa markaas jaranjarta nasii saaray waan ku daalnay danteena kuma jirtaa inaan kor markaas sii foolno ee danteena waxay ku jirtaa inaan meesha aan kaga fadhino doonta alwaax ku aadan ee wabiga biyaha uu ka saaran yahay intaan alwaax ka bixino halkaas biyaha ay nooga soo galaan oo halkaas biyaha aan ka cabno oo aan ka raysano jaranjartan aan kor u sii foolayno ee kor aan ka soo darsanayno halkaas markay joogtana wuxuu sallallahu alayhi wasallam kuwaas dantooda gaarka ah fiiriyay ee alwaaxa bixinaya si ay biyo u helaan hadii kuwa kor joogay ayna gacanta ka qabannin oo ayna dhihin war biyo hoos hadii laacinina oo ay dhahan ani maxaa iga galay idinka bad biyo u dhaw dilaaciya oo alwaaxi ay ka bixiyaan meesha oo biyo ay hoos ka soo galaan halaku kuwi hoosana way halaagsamayaan wa halaku jami'an kuwi kor iyo kuwi hoosana way sii wada halaagsamayaan لكن فإن أخذوا على أيديهم هذيك عن تك قبطان أو أي كوي كر جوجي أي دهانو نمان يه هوس جوجا أو بيها كر سارن الواحد بحيننا هذا بيو بهتان حتى هصوف فولنا كر أتيسين درب بيجا دون تلاج نصو جرجرعة هذا جو جو صوص يسمى حنفهم إننا بيو بهنتين أنت عن كر إنك صوت عامنو يعني ماشي ندي مكو كينينا بيها هوس كعفر دهان الواحد بحيننا هذا إحساس يلا أنا بيا لربني haddii noo soo dhaaminaysan maxaan ku diideen waxba ka baqan oo saal lagu heshiyo oo ku intay go'aankaas qaataan ay soo daraan biyaha ay u keenan oo siyaas dadkii ay ku joogan ku ina hoostooda koodi korko ah najow wa najow jami'an wa la wada badbaadaya dhamaan marka danta guud oo laga shaqeeyo macnaheedu waxay tahay wixii wadankan ummada ka wada dhaxeeya qof walba gurigiisa ayay faa'iido ugu tageysaa cid gaar ah oo la ma jirtee aan ka wada shaqeyno maxaa inuu dhacay inaga marka sababta yaani idanteenu guud u baabacsan tahay oo danta gaarka aan loo raadsan maxay tahay laba sababood ayaa ugu muhiimsan labadaas sababood waxay yihiin dadku waxay isku qaldayaan wadanka iyo maamulka ama golaha wasiirada marka jira meesha doonaha ka jiree waxaad ogaataan maamulku waa fatra yar oo kooban oo cimriga wadanka kamid ah ee ma aha wadankii ma aha wadankuna waaki awyaasheen ay ku duugan yihiin inagana la inagu duugi doono caruurteenina ay joogan marka yaa cimri dheer fatra yar oo maamul marka jiray ah
iyo wadankii weynaa hadda magaalada boosaaso hadda ay joogno odayaashii joogi jiray iyo maamuladii jiri jiray iyo siday ahaayeen dadkii u soo joogay marka wareysteen yaa maanta ka jooga dadkii hore waxaan dad badan oo way baxeen laakiin dhulkii ay odayaashaas mari jireen iyo wadadii ay mari jireen iyo guryihii gurigu ma waa sidiisii saas daraaddeed waxaa leedahay haddii ay dhacdo dadku inay maamul markaa jira laga yaabo inay wax ka tirsanayaan waxaa la rabaa wax ka tirsiga maamulku inuusan sabab u noqonin waddanka in la baabi'iyo oo la kharibo tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa bal asxaabta feeri waxaa ka mid ah markii ay maka joogeen 13-kii san intaan la hijroonin dhagaxa korka laga saari jiray bilaal iyo markaas axad waa tuu dhihi jiray qoraxda markay aad u kululaatay intii la soo bixiya bannaanka intii la dhigo yaa kulaylkaasaa lagu cadaabi jiray way ka qaxeen ama way ka hijroodeen madiina almunawara ayay u hijroodeen markay meeshii tageen yaa maal maalmaha ka mid horta kow markay tageen waad sogtiin waad ogtiin oo siirada way qandhadeen dadkii ree maka xanuun oo hawadii isbedeshay laba biyoodka waxa layadaa ku dhacay way xanuunsadeen magaaladii madiinana ma ayna jeclaanin oo waa ilen waddankii way ka soo istaageen meeshay ku dhasheen iyo meeshooday jecel yihiin markaasa nabiga duceeyey wuxuu ilaah usaad maka noo jeclaysiisay madiinana noo jeclaysii ilaahu qandhadeedana naga qaad markaasay magaaladii degeen oo saasay ku joogeen maalin marka sayidina bilaal radiallahu canhu oo taqaanaan wixii dhib ah uu maka ka maray si loo ciqaabi jiray ilaa markii dambe abubakar sidiiq radiallahu canhu intuu arkay asoo ciqaabay uu ku yidhi maxaad ka rabtaan maad iska daysaan oo kii lahaa uu ku yidhi adaa fidneeyey oo diin cusub geliyey haddaad wax u tarayso intaad gaddo yacni iska xore haddii kale hadaad ka badbaadin karto markaasuu yidhi waan gadanaya haduu ka haddaad gadayso waan gadaya yidhi intuu ka gatay ayuu ilaahay dirti u xoreeyey bilaalkii marka sidaas ah dhibkaa maray meeshii uu saa ku maray dhulku wax kamuna hallaynin laakiin yaa saas yeelaayay waxaa saa yeelaayay gaaladii markaa joogtay meesha ayaa dhibaysay markuu madiine tegay meeshii laygu dhibi jiray inkaar allaha ku rideeya ilaahay baa iga soo badbaaday muuna dhehen abyaad wuxuu akhriyey nabi sal alla slam oo agtiisa ku tukanaya uu ku soo xusuusanayo waddankii iyo meeshii uu joogi jiray markaasa wuxuu yihi alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin waxawli idkhirun wajaliilu alla wuxuu yihi hal habeen oo keli ah yaa waadigii oo maka ahaa igeeya aan soo baryee oo hareerahayga deegaankii aan aqaanay ee geedkii idkharka la dhihi jiray iyo jaliilkii iyo buurihii shaamatun iyo la dhihi jiray ay ii muuqdaanoon arko alla yaa meeshaas mar un hal habeen hal abiitanna laylatan hal habeen la yaa igeeyey markaasa nabi sal alla slam oo agtiisa ku tukanay markuu salaadii ka baxay ilinaa ka imaatay markaasa wuxuu ku yidhi yaa asiilu daci lquluuba taqir midkan asalka ahow oo wadaniga asalka ah ee waddankiisa jecelow daci lquluuba taqir quluubta ha iska deganaatee hayn xusuusinina iska dhaaf hana soo xusuusinina yacani markuu nabi sal slam uu ka baxaayay magaalada makana intuu buuraha gadaal u fiiriyey mako yaa wuxuu ku yidhi wallaahi innaki laaxabu bilaadi illaahi ilaya adduunka ilaahay adaan kuu jeclahay walowlaa anna qowmaki akhrajuunii minki maa kharajtu haddayna qoomkaaga i bixin lahayn ma ana kaa bixi lahayn markaasaa la sabirsiiyey waxaa la yihi ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad ilaahay qur'aankan kugu soo dejiyey kugu faral yeelay ayaa dib kuugu celin doona meeshan aad leanna waxa loo bixinayo wax kale ma aha shalay waxaa la dhihi jiray asaadiqu lamiin maanta markii qur'aanku uu ku soo degayna saaxirun kadaab intay u bixiyeen ayay magaaladii ka saareen waxay u bixinayaanna ma aha shakhsiyadiisa inay necabyihiin oo ilahay wuxuu yihi qad naclamu innahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxadun waxa ay diidan waa dikri waa qur'aanka waa diinta ay diidan yihiin marka yani waxaan ka wadaa yani danta guudi yani fahamkeeda yani waxaa rabaa dadkoo dhan ay wada leeyihiin inay ogaadaan maxaa yeelay waa dadkay ka dhaxaysaa marka dadka markay labadaas waa inay marka isku khaldin oo yacni ay ogaadaan dhulka iyo danta guudi in ay tahay mas-uuliyad jamiica dadkoo dhan ay wada saaran tahay qof gaar u leh inuusan jirin maxaa yeelay hawadan iyo oksijiinkan la wada qaadanayo dadkoo dhan ayaa wada qaatay qof kastoo marka oksijiinkan qaatay waxaa laga rabaa xaqii oksijiinkiiuna ku qabanin eh dantaas guud ee ummadda ka wada dhexaysa qaybtaadaadna ka qaado midda kale oo keenta waxaa ka mid a in dantii guud ay baaba'do oo dadku ay ka jeestaan oo ay ka soo hormariyo waxaa ka mid a dadkeennu waxaa ka maqan waxa la yidhaahdo almulkiya alcaama yacni waxa guud danta guud ee dadku ay wada leeyihiin cid lagu ogyahay ma jirto qof walba wuxuu leeyay maxaa iga gala aniga markaasaa haddii qashin lasoo daadinaayo soo iskuma ogeyn xadiiska aad aragteen imaadatu lada cani ariiqi sadaqa jidka in wasakhda laga qaado ajiraa laga helayaa xaggeen ka keennay gurigaagana qashinka ka soo bixi laamiga dadku ay maraayaane caamkaana ku soo shub
إن لقى قادة الإسكوغا موجي إن لقى الإسكوغين مركو أنت بقديني سي حديثك وها إماطة الأذى الإسكوغا إن نقرأ محمد سمينا إن وضع الأذى قشن في أولا قلقه وفهم إن أقول الماضي ومعنى يعني ومضان فيه حتى الإسلام كأهين بلدتك بنانك كإماضية ورئيسة وحكولين لا لذا أو بيها قف مركو كعبه لم يكن مطورايب إلا أكه لباسك لو تلقلي إن لذا سي لورهدو إن نقرأ وحاو وحي قشن هذا اللام مركب ملكية العامة وإن جاب مكانتها مشاسة وحلو بحيبة وأنا مكتئ سحر مكي أو دتك مسلمين الدين تقول كلنا نوائل هذا في الصومال يعني وحكو جرا بيها مثلاً هذه إسكت على داديو في الصومال حلي مثلاً دان للتشيلين أما ست ترتيب عن الله استعمالين ولكن تين لقبته وحكو في لان لها مثلاً لتر وحكو في لان لها هذا الله بعد تنلع أطولك كده داديش قفك كاعلين أيوة حكو دام تقارنا وهذه بيها هبيت مالين ما تقارن بيها هبيت مالين بيت مال هذا فين بيت المال وعربي وبيت المال بيت المال محل هذا وبنجي المسلمين تأيلين أدتك كده حياة أيه محل هذا بيت المال عربي معنى هذا كاس محل محل كيف فهمتين وحي أدتك كده حياة ومضوا أي وذلا هذا مال تشيله والبيت مالية والدادية معناه لكن واحد هو الله هذا waxaa leedahay yeeshan aniga iska lahaa ee ilaali marka diinteenu marka ma dhahayso danta guud hal daadadi ma dhahayso danta gaarka hal ilaali ma dhahayso marka waxa loo baahan yahay marka inaynu fahamno oo maslaxada guud inay ka horeeyso maslaxada gaarka inaynu saas ogaano hadii namadajid saaro in soo qaadano nabiga sallallahu alayhi wasallam ummada wixii ka dhaxay ayuu xooga saari jiray markaas waxa dhacday maalin gabar oo qabiil weyn ka qalatay ila nuugtay qabaailka yaani waa weynka iyo markii mar hadii aan lagu xisaabtamaynin cadaalad iyo xaq iyo yaani dadku ay masalix kale waxyaabo kale sameeystaan waxa saad dadkii la weynaada reer la yiraahdo bani makhzum oo carab ah oo xilliga nabi sallallahu alayhi wasallam bani makhzum oo ka dhashay khalid bin walid sayfullah al-maslul gabar ka dhalatay ayaa waxday markaas waxay dhahayn gabadhan waa warri makhzum ah gacan ta in laga gooyo waa laga fiican yahay ya nabiga intu u tagay dhahay gabadhan gacantiya laga gooynin halkaan marka maxaa laga hadlayaa waxa laga hadlayaa gabadhu waxday in gacan ta laga gooyay waa dan ayada waa dibka ayuu ku dhacaa laakiin in sharciga la ilaaliyo oo dadku sharciga ay u sinaadaan oo aan dad gaar ah sharciga laga bootinin waa umada jiritaankeeda ku dhisan markaas ay waayahay arintaas ayada ayaa nabi ku dhirran karo dhigi kara gabadhan reerkaas ay ka dhalatay hal iska daayo si reerkooda inuu caroonin waxay dhayn way sir fiirin waxayna ayaa ku dhirran kara waxay dhayn waa usaama ha loo diray usaama loo diray uu tagay waxa rasuulka ilaahay dadku saasay leeyihiin gabadhan arinteeda ka waran nabi intuu aad u caroonay wuxuu ku yiri atashfa'u fi haddi min xuduud illahi ya usaama usaamu xuduuda ilaahay danta guud waxyaabahana miyaadada doodka keenaysa oo ka shafiicaysa haga ardaas taas ka dhaafto umadii hore aan kaaga sheekeynayaa dadkii hore waxay ku halaagsameen hadii qof meel weyn ka soo jeedo uu xadana waxay dhigi jireen kan sahal iska daayo hal ruux oo xaday waa hal qof waxba aan dhibaato hadii ku miskiina oo xadana kaasay gacanta ka goyn jireen dhibi jireen waxaas waa la bedelay gabadha aniga aan dhalay ee faatima ah soo dan gaar ma ahan oo gabadhaydi ma aha wallahi law sariqat faatimatu bint muhammad laqadatu yadaha gabadhayda gabadhayda ah haday xado ما بحاجة يسبا لكن واقع سوقات كيف سوقات هذا يتعدى عضو إن أنا خاص يكوت هاي وعجبت هذه إن أنا دهين سيدنا عمر رضي الله عنه سمع الحلقة سوري حلي وخلافة وهاي يا ويل كيس عبد الله بن عمر يا جيل وجنعس أو تأيو سمايستي مركز سوق أنت صابر سيد عمر يا حوار كي جيل يسوق هذا عيلا عبد الله بن عمر مركز سوق حكويري جيل يا إسكاله بحال مركز جيل ويل كي جا إسكاله markaas wuxuu ku yiri oo yar xagaad ka kan tuu geelan markaas uu geelan intaan gatay yaan daajistay markaas uu banaanka igu cayilay ay wax gaar ah haddii aan ka haysto ma jirto wuxuu yiri ma isaas ma ana fahmay geela wuxuu cayilan yahay waxaad ka faa'iideysatay magacaygaad ka faa'iideysatay si lagu lahaa wiilka amiirka geela u waraabiya wiilka amiirka meesha daaqa fiican la geeliisa geliya si lagu lahaa ayaad ka faa'iideysatay geela markaad gado
wixii la fihi adiga aad ku gaday raasmaalka aha ka qaado inta dheeriga ana bangiga ku soo shubiray ka faa'iideysan miisaanay magacayga marka ummad yaan dhisitaankeeda halkaas ay noqoto noqoto marka waqti aad noo ciriirinaayo ulmadu waxa waqtigu yar yahay insha Allah ta'ala waa furitaan caawa habeenka kale way noqon doontaa marka aan ku soo qulaasayno danta guud diin islaam inay yaani muhiim ay u tahay si loo habeeyana ay tahay inaan ilmaheena ku barbaarino yaraanta aan kaga bilowno aan uga dhigno inay tahay waasic diini oo markaad ilaalinay danta guud inaynan u ilaalinaynin maamul markaa jira iyo heel baasaa yiri ay tahay wax inoo wada dan oo diin ah inay noqoto Cumar radiyallahu anhu gabadhii oo markii intuu yiri caanaha ayaan lagu darin biyaha oo hooyada ay ku tiri Cumar inoo ma jeedin biyaha inoogu dar oo ay ku tiri hadii san Cumar inoo jeedin Cumar rabbigiisa inoo jeeda taas waa markaa in la abuuro marka qof walba dhinaciisa inuu yacni ka ilaali danta guud oo kii halaynaya marka inuu yiraahdo aan ilaahay dirti inuu isaga daayo marka muraaqabada waxyaabahan qaanuunka bini'aadamka ay sameystaan yacni inta badan dadku hadii ayna markaas dadkii ilaalinaya inay la joogin waxaa laga yaabaa inay haleeyaan laakiin shariicadeennu waa diin ilaahay yacni adduunyadana waa lagu liibaanaa haddii la haleeyo oo diintu waxay sheegaysa laga baxana ciqaab ukhrawi ah ayaa ka dhasha marka si ciqaabka aakharaan uga badbaadno danteennana aan u helno aan danta guud isla ilaalinay berigii waxaa la daraawishta ay jireen yaa waxay dhahayn kuwa aan tukanayn intay arkeen xaafado yaa waxay dhahayn beri subax hadaan idin imaan idinku tukanayn lo'daan idinka qaadayna idinka dhacayna waa la idinka kaxaysanaya oday markaa fahmay sheekada wuxuu nimanyo dhageystay haddaydan ilaahay ka cabsanayna xataa lo'diin u tukada yaa lo'da la idinka qaadayna lo'diinanu ilaashada marka meeshan waxay tahay hadday dadkani ayna yacni wax kaleba xataa fiirinaynin jidka adigu aad marayso iyo nalka ku dhegan iyo ummadan guud iyo walaaltinimada iyo wax qofka dhan wada dan u ah qof walba uu dhinacaa ka ilaasho way macnaha aadaw maasantiin aadaw billahi tawfiq sallallahu alayhi wa sallam.